allow naga amolisi maxaad ku dooratay sababtoo ah wax ma arkays naagta araba kulaag dhidhiila allow naga dhigoolisi maxaa ku dooratay naagta araba teeda ku shikaysaa bay maqleeso allow naga disisi maxaa ku dooratay shukaan sa aaday mise daba kici garto no wili gabar is aroosayn habis aroosane markay is aroosin gurga la geeyay waa la galbi dadkii arooskii markay soo laabteen habeenka laga soo laatama ila meeshii la safal raabin kuwad wagte harfantan isku cusub yiin baad midba mid kale ka jeesana oo ka xishoona waan la sarabaa wada dhaarsiin baad waxa dhacay si iskaaga xishoonaayeen oo mid farn wixii kara kuma jiro gabadhu way ka darantahay asignu ka sii dareen labadoodu waa tacbaan jafoon way rabaan mana iskali karaan baad waxaa dhacday calaaya xaal xariifkii salaad sunno dugday mufaad salaad markuu dugday oo salaada ka baxay ilaahayow ii sahal sa wax u dhahay ma taqaan ayadu ismaqshiinaa mugta markaasu ducada wuxuu ku soo daray ilaahayow naagteeda inta soo qaadid dhabteeda soo saaro dha mugta waa maqashay ayadana waa maqlaysay ayadana basaal ayaad mugta intee soo carartay korkii soo fushay waxay ku leedahay ilaahayow intaa ii wataa ilaahayow intaa ii wataa ilaahayow xaggee ii wataa ay sii leeda mufaad korkiisii dhac ku dhaa kaarta cusub ee degay wallaahi kaasa maxay samaysay duulo lay qabtaa allaano gabadhaa waxaa ka leeda yaa gabadhaa waxaa ka leeda maxaa waxaa afka dhuuban inta kanta umada afka dhuuban inta kanta inuu ha ay arimeena waay ilaahu mulaysi dalka ay dhig aamiin ilaahu rabbi oo qosolka ay carab ahaa ee ilaahu ku qurxi aamiin durdur miya xasan to abu isbafu noo akara abu adi awes cali bafu ila meel kasta nii qurxi aamiin ilaah miiga bareetinta tinta jilaac jilaac alaa nii dhigo aamiin tinta saa ah jilaac alaa nii dhigo aamiin CK kow kow laba laba haaji CK miya ilaah qaar ku sii aamiin ilaah youtube ka ku qurxi aamiin ilaah aan kaaga bareen lil bulil ku dheebeel aamiin abgo jirisla waye ya burhaanteen kuma oo kale diris la meesha iinka iinka mariya iinka sha ducadu ku soo cel awas baafu halmar awas cal baafu ilka ilaa ku qurxiyo aamiin ilaa ka gabri durdur me dhe ala ku kala kixiyo aamiin ilaa tint malaas ka aga dhig aamiin uu kala wad rob baba sasa shub rob baba sasa shub day hooyada ma milyoon haaleed aabahaaguna daba casar ahaan lahaa walaalkaana ahaan lahaa awees cali baafow macalla abaa ku yaal walaashaana ahaan lahaed furtun balbalaarke oo adigu yaad noqon lahayd balaayaa ku soo martay hadda ka hor xariif ciyaalka xaafad iska oo soomaali jooga maarata aa soomaali kasoo baxan faanta haba kasoo baxay intuusan soo bixin aa ayadiis la dadaaranta xariifka ayay koris u ahay mar ayadiis waxay ku dhahday maa dhow qurbaha waa u socotaa qurbahane waxaa jooga gabdho cudur qaba iska ilaali dhahday gabdhaha qaar gabdhuhu dhan maahan ya maasha allah marka waxaa lahay gabdho cudur qabaa jooga iska ilaali maan dhow ha u galmoon ayuu dheh wuu imaado qurbaha markuu imaado warka waa idiin soo kooban faad cariifka xabada isbarteen xabadu markay isbarteen shukaan sida guriga lagu balimay guriguu tagay haba tagay xabada dharkay tuurato mafaad xariifkan si walba yeelo celi waay ayan soo socitaaginta siin usoo celceli waay mafaad xoogaa ciyaalka xaafad waa suufinu iska haya mafaad dardaaranka ayadiisna ku socdaa markaas wuxuu ku dhaha abaayo mid mukuu sheegaa aniga aydisaa qabaa subxaanallah ayadi meeshay ka nixileed way qusasho waxaas ma wax weyn idhahda buu aniga buu qabaa xariifka ma cararehe daaqada ma ka booda laf dhaca ku sii oguleeya madaxweynaha ethiopia abiy axmed madaxweynaha dalka soomaaliya farmaaja soo socda soomaaliya intaa maxaa intaa
هرجسلان كلان قالك عيلان عيلرلان حافظلان ودقليلان اما سنت اشرب علي مو قايل كيف انت على ما يحلو صباح النور اضاونا واحوال الله طيبه ونو كديرر حمرنا قريان سو ايبسن يا نو ريدايو سوكو كديدا جو كاسا سو قبا لخم بخن قال ادلي ريدنيو كاي دي بنا ريداي بدينا ننها برقدر يا كدا ما عبر قدر يك ارك ما بي بي شمبر ميا شمبر هيا حاجي ما انت وفرح سنت هاي حقيقه ما مساج كذا في مدب ورمساج تسان وما له فرح تشرين من ناقر قرحان بصلاه في العبي صحي ما عندك وحياه في قضايا حرضه هو ايه اصبر ايدي بالكركه دفه ما حي كيك سي سبان وعصب اقدر صدا اربع عشر ملح بالده تبح عصبويه وملح وعصب وروا ملح وعصب ملح عصب عصب ذني يقوق ذني واحد حقيقي انت قايبنا ايوه يقول الوليد عصب اللي جران وملح ملح